barakacayaasha ku sugan magaalada Erer ee ka yimiday magaaladii Cadeyd ee Cadeyti ayaa noloshooda laga dayrinayaa kadib markii ay waayeen wax gargaara tan iyo markii magaaladaasi laga soo barakiciyay. Bulshada barakacayaasha ka timid magaaladii Cadeyd ee Cadeyti ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Erer, waxaana ay degan yihiin goob cidla ah oo aanan lahayn biyihii iyo sidoo kale adeegyadii kale aasaasigiiba. Waxaana intaas u dheer bulshadaasi oo wax gargaara aanan la gaadhsiin muddo laga joogo ilaa iyo tan iyo markii la soo barakiciyey. Waa kuwan qaar ka mid a barakacayaasha ku sugan magaalada Erer ee ka yimiday magaaladii Cadeyd ee Cadeyti oo u waramayay S D T V, isla markaasina ka warbixinaya duruufaha nololeed ee haysta, isla markaasina baaq u diray dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Magacaygu waxaa layaa Jaamax Roble. Cadeyti baan ka soo barakacday. Cadeyti magaaladeeda baan gelin ilaa qarni aan kuba yaryaray. Qodcaligaan yaas la gelin. Cambartii cusu dhul ma kala lahayn. Isla oolaya kadibna taan fodhna unbaa waxoonana ah ayaanu dhex yaacayaarag. Dhul waxaan soo marnaw halkan baan imid. Halka kanna ma 4 bilood baan joognaa. 4 bilood waxna na siiyey oo ma gale gaajaabana maris. Dharaarti cishooyi bilkul kaan joogin. Wuxuu ku baasha ahna na siiyey gaaja halka geeska nagu marisay iyo quraan iyo ay waraaba nagu laqa. Oo bil joogna baana na siiyey 12 kiilo iyo bariisi iyo shokora. Yaana na siiyey. 3 bilood weyna nalama hadh. Halka unba dadka yimaadiina seexseexdaan oo habeenkiina ina halka unba seexataa ina meelaha magaala agteeda unba seexataa. Dhaxan iyo cir iyo darayaa nagu maris. Kadib siracada tan yar yara cadcada meesha la yaal iyaa la keen. Siracadaas baa la keen. Siracadaas ko ka arina waa yaacno garwaaga ma hooska galo waa annakaa yar hoos waa annakaas dul degdegin. Waana iska abeenkiina hoos seexana. Biyona kuma hayno beedna kuma hayno. 3 bilood kubaayad bunana nama sii. Gaajaana maris. Waa kaadee waxaan u marayna loo aasayna waa gaajo. Magaca ii sheeg. Ila Saciid baa la yidhaah. Xaaladda barakacay ee magaalada Erer ku sugantii ka warran. Xaaladda Erer aan ku sugannahay barakaca wallaahi way il daran tahay. Waxay ku il daran tahay. Waxaan haysanniba ma jiro. Meel aan galo oo guryo aan ma lihin. Dhaxan baan fadhinaa. Cadceed baan dharaartii hadhinaa. Garanwaagaa geedaha baan hadhinaa wax kale oo dan ma hayno. Weli wax dad ahoo na gacan qabtay ma jiro. Haraad waxa la yidhaahdo uu noogu daran yahay oo wax booti oon dhaansanni ma jiro. Hunguri waxa la yidhaahna waxba nooma furo. Dhibaatooyinkaas aad bay u dardaran yihiin. Qolkaas 3 magaalaba taa way ka siman yihiin. Meeshaa Erer bay joogaan iyo leysa intii kaleeta meelayowgaa kaleba daf bay ka yihiin. Dee howlaha ciddii u xil saarani hana soo gaadho oo hana gacan qabato oo wax hanood qabato. Maxay ahaydee halka? Maxay ahaydee dhib wax ii furanba ma jirto. Halkaa iyo waxaan ka soo lugeeyey Cadeyti Erer baan lagu galay. 12 habeen baan soo dhaxay. Oon bay cilla ah waan soo alanba ayuun ciyaalna gamcaan haystoon caaga biyo iyo kolba reerun ku soo hoyanaya kolba cilla iyo kolba meel dariiq waan seexanay. Hadda la joogana waxaan joogaa bayadan Cadee Erereed. Dambiyada yar baan hoos joogaa waxaan haysto ma jirto biyo ma haysto. Cunto ma haysto. Maxay ahayd ay wax la ii qabtay oo weli dowladdii ay noo soo socotaa warar bay naga duubaysaa mooyaan waxay noo qabatay ma jirto. Hadda la joogaana ku waxaan rabnaa
مادام أي كل لك عن فرت حوج إنه طول دجان أي دوك ياجي قسم نجاك قاتين أنا نو كده شيء أنا وحنا هي فرتنجر هالكعبان كده شيء هالكعبان كده لي إيه الكي جلوه تنجر بوجوين ما هي هاي الدوكا أبا هاي بكون دشي أووي بكون دشي تاريق وحنو هيا إنا ما هي هاي دي كده دهن اللامية مرك أي مريس وأبا هاي جوجا هالكعب تاريق يقصي وهالكعبان لو دلو جوجا يجي يدعي تدح ده واحد ما هي هاي ده وحنا رمنا أنكم مادام ودنون نولين دلنا نو نولي ضد محايا عنفرة هو الدولة دي نسا نوم إيرا يعني الدولة دي دا إيتو بيا أيوح نوغا قبطو أو هادا الدولة دي دا صومالي دا إن إسوه هي قرب تاكتا ما داما قلت عنفرة أو نوم إيرا يوصيدا نوغا لي محايا هاي تل خياجي نا أي نوغا قبطان أقلا دا يدي قري هايجي أنا كو حنقو سمر سنة هاي متر خياجي هادا يقلا دي قوي أنا متر خياجي ونقو سمر سنة إنا دقنو ودي قيتات خياجي كو يلونو ومحايا هاي عيد دي آن أرسنو إيانا نكو جعلنا ما هي هاي هاد اللي جوا يعني تعلن هاي أنا وإحنا نوقف تنتعلن هاي أيو جدًا بركة عياشن أي وحي كي ما دين مجالدي عدي دي عدي تيس لما ركاسينا دباتو ينكي يجو صومري سفر آدو دير أي هاد دكو سكان جوب تاسي أو دلنيرة دا مجالدي روسكو حلقام تيو حارين لما ركاسينا ما هيستان نلاشي أساسي هادي تايجر جر عشان يبيو يباد باع حسن عبد الله SDTV دقم دائرة